dhibaankii soo barbardhigay mooshinka uu yiraahdo waa saxan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis la sheegay inuu markaasi ku aadan yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa Mahad Maxamed Salaad iyo si la mid ah Mukhtaar Abu Mansuur Robow oo markaasi dabcan ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu dul dhigay amar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaasi oo ah in markaasi xilka laga xayuubiyo labadan shaqsi ee kale ah Mahad Maxamed Salaad taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa iyo sidoo kale Mukhtaar Abu Mansuur Robow oo isagana ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya sidoo kalena soo noqday mas-uul sare oo markaasi kooxda Al-Shabaab xitaa ka mid aha asaasiyaashiisi dabcan dhibaatooyin badan inuu dalka ka geystay una geystay dad Soomaaliyeed intii uu markaasi ka tirsanaa kooxda la sheegay. Haddaba Mareykanka go'aanka ay dul dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad uga adag marka la fiiriyo in Mahad Maxamed Salaad uu ka mid ahaa saaxiibadii soo garab istaagay muddadii uu markaasi musharax madaxweyne ahaa. Ma fududo in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro go'aanka ah in Mahad Maxamed Salaad xilka laga xayuubinayo, laakiin waxaa jiray warar hore oo soo baxay kuwaasi oo sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maagan yahay inuu markaasi ka qaado xilka Mahad Maxamed Salaad kadibna uu xilkaasi ku wareejiyo dabcan Fiqi oo isagana ka mid ah wasiirada uu soo dhisay ama golaha wasiirada uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaab. Fiqi ayaa hadda ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, laakiin waxaa la geynayaa sida la sheegay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa, kadibna waxaa markaasi la sheegay in Mahad Maxamed Salaad loo soo wareejin doono wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo federaalaynta ee Soomaaliya, taasi oo ah mid uu ku wajahay Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka Mareykanka ee uu diidi karin, sidoo kalena in Mahad Maxamed Salaad uusan bannaanka ka dhigi karin dowladdiisa sabab la xiriirta in taageerayaashiisiina furnimada badan usoo muujiyay muddadii musharaxa uu ahaa uu markaasi Mahad Maxamed Salaad ka miyah. Waxyaabo badan ayaa ku hareereysan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa, taasi oo xitaa ka mid tahay in la sheegay in markaasi dabcan ay Niisa xabsiga ka sii deysay mid ka mid ah abaabulayaashii qaraxyadii iyo dilalkii ugu badnaa ee ka dhacay Beledweyne iyo Muqdisho. Agaasimaha Niisa Mahad Maxamed Salaad la sheegay inuu diiday in shaqsigaasi la horgeeyo maxkamadeedna barnaamij guungaara oo laga diyaariyey la fasaxo. Arrintan ayaa waxaa markaasi la sheegay ama lagu dhaliilay Niisa inay jawaab ka bixiso oo ay bulshada la hadasho haddii ay ka dhaga adeegtana lama huri doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saxafiyiintu su-aalaha uga weydiiyaan galka dacwadda dabcan argagaxa lah ee markaasi la sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu indhaha ka datay deedna uu garab istaagay shaqsigaasi. Qadiyadan ma ahan mid sahlan ama mid sahla looga gudbi kara sida dadka inta badan ay leeyihiin, sidee nin markaasi kooxda ugu weynaa oo Beledweyne laga soo xiray inta la cafiyey haddana halgan Al-Shabaab la iskaga xoreynayo uu Beledweyne uga bilaaban karaa ayay leeyihiin dadka qaar. Baa qadiyadaha heerkani ku eegi doono indha mucaarad iyo maxaafid, kuwaasi waa inay fahmaan kooxda Al-Shabaab mucaarad iyo maxaafid midna iskuguma jiraan, waa dad markaasi dabcan dadka Soomaaliyeed ay iskugu mid yihiin ayay qaarkood ku andacoonayaan amaba qoraalo ay Facebook kusoo qorayaan aragtiya caynkaasi ayay markaasi dabcan ay ku midaynayaan amaba aragtiyadooda qaabkaasi ayay u cabirayaan. Mahad Maxamed Salaad taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala soo qayb galay calay masaarkii loo sameynayay ee madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto, laakiin la sheegay in loo diiday feesaha dalku galka ee Mareykanka, sidaasina uu ugu haray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dibna ugu noqday eerahda magaalada caasimadda ah ee Nairobi dibna ugu noqday magaalada Muqdisho oo markaasi ah halka dowladda dhexe ee saldhigooda ama fadhigoodu uu yahay. Mahad Maxamed Salaad haddii laga qaado hay'adda Niisa waxaa markaasi la filayaa inuu dib ugu soo noqon doono ka hadalka waxyaabaha taagan ee siyaasadda, gaar ahaana dhaliishii markaasi lagu aqaanayay u jeedin jiray dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaanka ugu hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka. Laakiin Mahad ayaa dhaliilihii hore u jeedin jiray ka saaray bartiisa Facebook oo hadday ma jirto wax markaasi Mahad oo qoraalo hore uu qoray oo lahay, inkastoo ay jiraan screenshotyo laga qaaday waxyaabihii uu soo qori jiray oo dadka qaarkood markii uu bixiyey faallooyinkaasi ay soo dhigayeen oo lahaayeen Mahadow screenshot ah aan ka qaadnay waxyaabihii aad soo dhigi jirtay ayaan haynaa, sidaasina noogama dabcan baxsan kartid ama waxyaaba caynkaasi. Haddaba Mareykanka maxay kale ka doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maalin dhaweeyto wuxuu la taliyaa xoogga amniga Xuseen Shiiqa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
طبعا دول صارنا مركب عيدا ماذا بدا امريكان كو مقديشو وسو دواداي رونتي لا تليها اد بو مركاسي افرح سنة مركاسي سيدو ايونا طبعا وحو ولو داقاي براها بلشادا سويرانتا وصادق وحاي ترتا ان مركاسي مدير كدي مدح بين حسن شيخ محمود وبوقشو وكوتاقاي اما مركاسي بوقشو وكو بحينا يو دالك مريكان كو آدي بوقشو مدح بين حسن شيخ محمود وحي كاقد وانتا هاي بوقشو ينكي مدح بين ياشي صومالي دا كوتاقاي تيران دالك مريكان ان حسن شيخ محمود ماموس يا شرف لوگو سمعی اقل که دبعن بین تگون حرون تو اه وزارت دگاشان دیگه امریکن که فل دبعن فلایویم بدن هیالی سویدینه یا مسئله بدن یا این تازه کوچی دامن محمد حبین حسن شیر محمد صفر کیسی و قبل لام اقل کاسی آل لوگو ما موسی وزارت دگاشان دیگه ایالا تلیاش ملتریج ودن ششایی ایالی سویدینه وعشاكي كوتشرين إن مدح بين حسن شيخ محمود وكل ما ملتري يمد بلماسية ذات به ودون تيدل كمريكانك وأيو دولة حسن شيخ محمود وحي الدقال طبعا أي عديسي إن اللي جلس كوحدة على الشباب أو مركزي يبقى توي إن بدن كوه هي شعب كصومالي سيدا إن بدن أي شيء كان سياسيين تصومالي ذا كوحدة الشباب أي اللي بقى توي إن كان خي جاي سنة يدل كصومالية تن هي سنة دي لبضو كون تبني يا تضودي مركزي وهاي اللي جل أساسي waxaa kala markaasii xaqiiqooyin ah in taageerada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee dalka gudahiisa durbaba xiisado la kala qabay inay si xawaare leh u soo markaasii anbaxayaan bilihii la soo dhaafay oo ay dabcan jiraan in xasan sheekh maxamuud uu dareemayo dabcan tabardar siyaasadeed iyo loolan aanan wali dabcan shacab bixin isaga oo dabcan durba ka dhex bilaabay dowlad goboleedyada iyo dowladu madaxda ka yahay ee dhexe إلا بلاوغي قرنيغا قرنيغان دولة مرايكنكا وحي لولان استراتيجيات كورا جرتا دلالك شينها وهاد عددي سداقالي ملتريبا وكورديي إلا سامين تشينها إسو غارتي وقبالة جيسك أفريكا استراتيجيات دلالك شينوه وحوصالليك ملتري كولي يهي دلالك جبوتي سوماليا داريسك لا لنا عكاليه دقالك روشكا وكوير راي دلك يوكراين بيشي لباده سند كان لباده كون لباتان إيا لباده إيا إيانا مرايكان كوحي كلاكو لانتاي دبعان عخبادا إيا مرايكان كلاكو لانتاي وحال أوران كراه سوماليا وكوتا لقبل استراتيجية دا وحي مركاسي اللي شان ونقون كرتا هادا ترتنك دولده هواويني دوليدا waxaa labadii bilood ee la soo dhaafay jirtay booqashooyin rasmi ah oo saraakiil Mareykan ah ay markaasi dekedaha iyo garoonka barbare ee Soomaaliland ku sameeyeen magaalada Washington iyana waxaa ka bilaabday dhaqdhaqaaq xilibanimo oo leenaya kala go'a Soomaaliya inay markaasi dareenayaan sharciiga dawladda ah ee ku riixaya inay aqoonsato Soomaaliland ama ugu yaraan si gaar ah loo macaamilo inkastoo sharcigaasi goor dambe uu baarlamaanka Mareykanka diiday iminka waxay u muuqataa in dawladda Mareykanka damaca siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ay uga faa'iideysanayaan inay ka saxiixdaan heshiisii military oo ay ku saxiixayaan istaraatiijiyadooda gobolka geeska waxa laga yaabaa Mareykanka in marba marka labaad ah in markaasii barbaro ay ka dhigtaan saldhig military oo rasmi ah iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga bedelanayo taageero military iyo mid diblomaasiyadeed oo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay aad ugu baahan tahay waxa markaasii laga yaabaa Mareykanku inay si aad ah markaasii isku dhac la'aan ah oo kala dabaqidida ay ka dhex kulumaysato maamul gooni isgooska waa gooni u goosadka ama jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhabaaqday ee Soomaaliland iyo dawladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo Mareykanku waxay og yihiin in labada dhinac waa muusi Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasad ahaan dabcan aysan istaageereynin oo ay nugul yihiin loogana faa'iideysan karo duruufaha kala haysta labada dhinac waxaa laga yaabaa in heshiisyo qarsoodiya la gala madaxweyne erahda maadaama shacabka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya ee aan gurgurtanka markaasi kala hayn baraha bulshada ay si fudud u gulgili karto hadii ay soo baxdo dooda in Soomaaliland oo Mareykanka ula dhaqmayo sida Taiwan hadii sidaas wax u dhacaan waxa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay u keento kacdoon iyo mucaarad bulshadeed oo shacabka Soomaaliyeed uga yimaada dawladda Mareykanka xilligii dagaalkii qaboobay ayay dawladda askarta ahayd ee uu hoggaaminayay Siyaad Barre waxay saldhig barbare kaga bedelatay taageero siyaasadeed iyo hub markaasi lagu qalabeeyay ama lagu qiimeeyay 1.8 bilyan oo dollar sanadii 1982 aad baad ugu mahadsantahay la dhammaad